waxa bayaan ay ku diidan yihiin wixii ka dhacay dawladda deegaanka Soomaalida ee xatooyada iyo luminta hanaanka dimuqraadiyadeed iyo karaamada codka shacabka soo saaray isbahaysiga midowga Soomaaliyeed oo ah midow ay sameysteen ururada Soomaalida iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa lagu diiday dhammaan wixii ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Itoobiya bayaankan ay soo saareen isbahaysiga ayaa lagu yiri isbahaysiga shacabka Soomaaliyeed wuxuu diiday yahay doorashooyinka Itoobiya ee June 2026 isagoo ku tilmaamay kuwa aan xor ahayn loona wada dhannayn isla markaana aan lagu kalsoonaan karin hanaanka doorashadu ma uusan buuxin heerka ugu hooseeya ee doorasho dimuqraadi ah oo dhab ah sida darteed looma aqoonsan karo inuu yahay muujinta saxda ah ee rabitaan shacab ayaa lagu yiri war murtiyeedkan doorashadan uu qabtay Abiy Ahmed oo qayb ka ahaayeen qaar kamid ah ismaamulada ayaa wajigabax weyn kala kulantay indhaha garsoorayaasha doorashooyinka iyadoo ergeyda midowga Afrika meel fagaara ah ka sheegeen in loo baahan yahay wada hadallo oo doorasho waxba ka bedelaynin waxa ka dhacaya Itoobiya golaha ayaa bayaankiisa ku yiri isbahaysigu wuxuu aaminsan yahay in dhibaatada Itoobiya aan mar dambe lagu xallin karin doorashooyin xilligeedii lagu qabto xaalado dagaal iyo ka reebitaan siyaasadeed kalsooni darrada sii kordhaysa ee xukuumadda uu hogaamiyo xisbiga barwaaqo iyo daneeyaasha waaweyn siyaasadda ayaa abuurtay ismarin waa siyaasadeed oo khatar ah iyo badan oo mucaarad ah iyo ururada bulshada rayidka iyo bulshooyinka ay saameeyeen dhibaatooyinka dalka ayaa hadda rumaysan in xalal macno leh ayna ka dhalan karin nidaamka siyaasadeed ee hadda jira Shuayb Umar wakaalada wararka ogaadeen iyo ona